aan ku bilaabay daawadayaal, ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed oo ku saabsanayd waxyaabihii u qabsoomay 20 sano kadib maamulka Puntland. Waxaa warbixintaasi magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay dood cilmiyeed ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay sanad kadib maamulka Puntland, waxaana soo qabanqaabisay macadka cilmi baarista ee Sidra, waxaana goobjoog ahaa ra'iisul wasaare ku xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxa macadka cilmi baarista Sidra, Guleed Saalax, oo shirka fura ayaa ka warbixiyay ujeedada shirka loo qabtay iyo waliba waxyaabaha looga hadlayo. Ujeedka shirkeennaan saddexda beri soconaya doodaha xagaaga ama summer dialogues waa Sidra waxay ugu talagashay inay noqdaan kulan sanadla ah oo dood cilmiyeedyo loogu talagalay in lagu lafaguro hadba arrimo ka taagan geyigeena Soomaaliyeed lagu lafaguro. Waxay kulmin doontaa hadduu ilaahay ilmo cilmi baarayaal policy makers ama xubno ka socda yani dawladda ha ahaato heer federaal iyo ha ahaadaan heer marka maamul goboleedyo. Sidoo kale waxay kulmin doontaa institutionska ama hay-adaha waxbarasho ee dalka, gaar ahaan jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista. Kulankani wuxuu ka barxan yahay fikir siyaasadeed iyo dood siyaasadeed oo ama shaqsiya ama kooxa ama gruub ah. Wuxuu si toos ah u xuseeyaa dood cilmiyeedyo. Taa macnaheedu maaha inaan la isdhaliinayn, taa macnaheedu maaha inaan siyaasad laga hadlayn, taa macnaheedu maaha inaan wixii qabsoomay oo maaragtay wanaagsanaa aan si fiican loo sheegi doonin. Wixii markaa caqabado ahaa oo yimina ayagana iyagoo hab cilmiyeysan lagu soo bandhigayo aan laga hadli doonin hadduu ilaahay idmo. Ra'iisul wasaare ku xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed ayaa u hambalyeeyay Puntland oo 20 sano jirsatay, waxauna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax badan ka bartaan Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo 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 xukuumadda iyo shacabiga reer Puntland. Waxaa muuqatay in dowladda dhexe iyo dowladda federaalku ay kala koreen. Marka hore waxaa dhismay dowladii xubnaha ka ahaa federaalka, weliba Puntland, dabadeedna waxaynu qaadanay nidaamkii federaalka ahaa. Markaa dowladdii dhexe iyo way kala koreen dowlad goboleedka Soomaaha. Marka waa in wax badan laga bartaa habka ismaamulka, dastuur samaynta, wasaaradaha iyo siday u shaqeeyaan, siday isula falgalaan baarlamaanka iyo xukuumaddu. Wax badan laga bartaa stability-ga, deganaanshaha, maaragtay deganaansho siyaasadeed ama xasilooni siyaasadeed oo mar walba leeyahay maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalku waa inay wax badan ka barataa. Annagana taasi cashar wey waxay noo noqon lahayd faa'iido weyno mooshinkaanu kaga raysan lahay. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shirka soo xiray ayaa ka hadlay ujeedada Puntland loo aasaasay. Ujeedooyin baa loo aasaasay Puntland, way badan yihiin. Saaxiibadaydii joogay oo Cabaas ka mid ahaa ayaa si cilmiyeysan uga hadlay, kasoo taariikheeyey. Intii ka dambeysayna nimba waxbuu ku daray oo ka hadlayay sida wax u soo dhismeen, sida wax u soo badbadelayay. Laakiin anigu waxaan is leeyahay dhowr ujeedo ugu muhiimsanaa. Kow, nabadgelyo, peace and stability, yaa nabadgelyo iyo deganaansho in gobolku madaqadu yeesho, maadaama Soomaaliya qarax ka dhacay, fulkaana ka qarxay, qabiil la isu dilay, in dadku ay yani stability iyo nabad helaan. Self-governance, in dadku ay ismaamulaan. Sababta waxa weeye markii la dego oo nabad la helo, waxaa ku xiga waxa weeye in la helo haykal dowladnimo, in la helo shacabka meesha ku nooli. Dowladnimadii waa inay jirtaa, waxay kaga duwan tahay dowlad la'aantii. Waxa weeye marka waxaan ka hadlaynay caafimaad, waxbarasho, biyo, nabadgelyo, dadkii in loo dib loo gareeyo. Shirkan ayaa soconaya muddo 3 bari ah, waxaana ka qayb galaya xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemeni, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garoowe.